wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda soomaali laana mudane xirsi cali xaaji xasan oo orkaxaya yihiina xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada salaadiin madax dhaqmeedyo iyo maamulka magaalada gebiley ayaa maanta si diiran duleedka magaalada kalabeyn ee ka tirsan gobolka gebiley si diiran ugu soo dhoweeyey agabka lagu dhaqaajinayo waddada ceeri gaabo oo isugu jiray gaadiid aada u tiro badan oo maanta hay-adda wadooyinka jamhuuriyadda soomaaliland ay soo ibisay islamarkaasina kasoo degay waddanka jabuuti agabkaasi oo aada u tiro badnaa islamarkaasina ay si diiran uu soo dhoweeyeen bulshada kala duwana guud ahaan baa ku dhaqan magaalada gebiley iyo weliba deegaanada kale ay gaadiidkaasi maanta soo marayeen gaadiidkani oo aan noqonaya mid taariikhiya oo markii ugu horreysay agab intaa leeg ay xukuumadda uu hogaamiya madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraayo ay ku guulaysatay inay dalka keento oo ku suntanaan doonto taariikhda qarankan is-jamhuuriyadda somalilan ayay mas-uuliyiintani ka tirsanaa xukuumadda somalilan oo walkacaya wasiirka madaxtooyada ta markaasina ay weheliyeen guddida ceeri gaabo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen deegaankani ugu horreyna wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda soomaali mudane cirsi cali xaaji xasan oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay agabkani ay maanta soo iibiyaan isagoo ku tilmaamay inay maanta somalilan guul u tahay agabkani isla markaasina ay ku guuraysteen isoo bandhigaan waxqabadkii ay u ballan qaadeen shacbiga somalilan wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlay oo muhiimad u leh qarankani somalilan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa dhammaan inta halka joogta iyo inta muwaadiniinta ee ka daawanaysa shaashadaha ee daafaha dunida joogta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib aada baan ugu faraxsanahay ilaahayna subxaanah watacaala waa ku mahadinaya inuu inoo suurtageliyey himadii madaxweynaha in qalabkii inoo yimi hortiisii inoo timi qalabka sidii uu maarayuu sheegay dhowr iyo toban shay baa hadda joogo oo yaalla waxna way soo socdaan sidoo kale waa fayska koowaad intii loogu talagalay ee waddada oo ahayd qalabkii hadday yihiin cagafyadii iyo hadday yihiin iskarogooyinkii iyo hadday yihiin booyadii biyaa qaadayey iyo hadday yihiin rugleyadii waxa weeye garaacayey intiiba buldoseriskii qodayey intiiba waxa weeyaan way marayaan labadaa cagaf ee soo socda iyo containerka spare barka iyo ay ku jiraan mobile asfar planka oo loogu talagalay mobile asfar planku waa ta isku qasaysa ee diyaarinaysa jeega iyo daamurka isdiyaarinaysa oo laba yaryar maaha tii weyneyd ee waddada loogu talagalay waa laba yaryar oo loogu talagalay ribeerinka inay waddada ribeer gareeyaan oo u diyaariyaan markii walba saddextan ay soo saarto looguna talagalay inay godadka buuxiyaan oo ay dhammaystiraan meelaha godadku ay yihiin oo aan ugu talagalay waddooyinka waxaa intaa dheer haddii allaha wada loo ogolaado qarashkii loogu talagalay waddada waxaanu soo bandhigi doonaa ninkii ka warwarsan iyo ninkii been sheega iyo ninkii run sheegaba waxaanu soo bandhigi doonaa habeenka maalinta sabtida ee habeenka axaddu soo gelayso ayaanu soo bandhigi doonaa qof kastoo muwaadina oo shilin bixiyey halkaasaanu ku soo bandhigi doonaa insha allahu tacala. Allahu akbar. Sidii ay ahayd qorshuhuna waxaa nagu talagalay qarashkaasu inuu ku dhaco cid kasta oo bixisa inuu akoonnadii loogu talagalay ku dhaco afar akoon oo ahaa central banka dahabshiil salaama iyo saadka afartaa akoon inay ku dhacaan aad iyo aad baanu dadka muwaadiniinta ee bixiyey waxa weeye uga mahad celinaynaa waxaanu soo bandhigi doonaa waxay bixiyeen shilina lagama isticmaalin waa kan qalabkii ugu horreeyay qalabka dowladdaa dirtay insha allahu tacaala markaanu soo bandhigno waxaanu sidoo kale soo bandhigi doonaa intii ballan qaaday qof kastaoo muwaadin oo ballan qaadayna waxaanu ku codsanayno ballantiisa oofiyo runtii haddii madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ballan qaadeen waddada ceeri gaabo oo uu dhagax dhigay maanaan beenina qalabkii waa kan haddaanu ni qalaba u soo socda haddaanu ni dhaqaalaanu bixinaynaa miisaaniyadda iyada ka eega ninka been sheegaya deraadkiisaa la waayaa haddaanu nidhi bulshadaanu lacag ka guraynaa wixii aanu ka guray noogu deeqday habeen dambe markaanu soo bandhigayno ayaa loo wada joogaa insha allahu tacaala haddaanu nidhi waanu bilaabaynaa labada wiiga soo socdaanu bilaabaynaa yay kaa maqnaan insha allahu tacaala dhammaystirkeeda ilaahay baa iska leh sidii aanu ugu ballan qaadnay baanu ugu socnay ma rabana joojin mayno ka daali mayno inaanu waddankayaga horumarino ka daali mayno tacabka aanu waddooyinka ugu jirro ka daali mayno waxna noo dhimi mayso iyagaa wax isu dhimaya inta wax ka sheegta waxaan aaminsannahay
قف كسته موادنا وود كيسة تعلي ما أنت إنه كفر حيوش قف كسته وقلب كيسة وكشره حنون وودن كأن لش عليه نهار مر إنه كرنا حيوش وحن ليه إلهي كوانها عافية أنت موادين تاه كشعلة وحن ليه نواكاسو إندي هنا كوار كيسان وأنا وضينا شو تشين منه وأنا إيدين بهنك هالمدينة أبناء كميدة قديدة اسمها وطادة عيريكا أو كميدة محمود آدندر إلهان محمد شامع حلبان عبد الرحمن حلبان عبد الرحمن ترير لأي وليب حلبان علي قبيلي أودمانتو تبهار كاسيكا اللي أيامانتا شعبية سرو سومالي لانو افتيمي إن أي قد أهام باح بيرو غلب كي أغو بنا لغاية قادنة اسمها وطادة عيريكا ويوطوئيكا سومالي لانبا أي ماتو حكومة دو كيانتاي تاسيو أي شاگين قود أحام باح أي دادكا كبرا روچينيان إن لدي ريگليو اسمها وطوئيكا سوماري لان اسلامر كاسين اللو باحيا إن لغا ودا قيقاتو ودادا عي ريگابو أي ماتو حكومة دو دابر كاو ديگتاي تاسو شاگين شعبية حكومة بالاسكا كاشان دونو أوها عاركتو لحسو معارد كالسي قيلنا يا هسكارتو وحبالا عنايدا هيا ماتو واكاسي وحيلتاي لعاكتي لأوروري عيرقاو وحيلتاي شلكوا بعشرين وحالك أمر إياه ووحي حكومة السومالة ديرتاي أحمد محمد ما انتوا مالي تاريخ تاريخ السومالة بالدهب الكبير وحبدا بين كوهيون إنينا نسوك تشنو وحبدا بين كوهمية إنينا نحق بصنو وحما هاتسك لإلهي إلهي أيام ما هاتسك الحمد لله رب العالمين وعكروا ما هاتسك له مدحوين أحمد محمد سيلاني أو أمد سومالي الله أو مسوع لي كرسوني اسكو كلانشي لدني ماضي تسيئنا وحقبان كرا وذان سعيد يوسف تعالي وكو هذي عفكا عفكا تدوينها عيريكا أبو هي شعبي عيريكا أبو وقباقين كقيب غاتان اسمها وطراسي ومالين فرحات خاصهان او سيلة قبلك سناد ايكا قونا قبل الله انت هذا كله كمانو ريونين او اسمانو لحين وحا ايمان ايه ان دولت سومالي اللان اي قعانتا او قادو او بستو ما انتا وحا نو عرقنا او اين ده ايه نتوسين او الهي نقو سمي يدو قاديد كي وداد براب ايه او عرقتان او يدو نكو عرقتان أي هرتين تشوغان الله أكبر إلهي با نوغو مهدنا غينا دولة دينا نوغو مهدنا غينا مدحوينها نوغو مهدنا غينا وسيركا نوغو مهدنا غينا قددا نوغو مهدنا غينا وحن لا يهي سيدي إن أي حوله أي ودين أي لباتشباران أو أي كرديان أو أي فرحات دالا غيب صدان دالك انتي ساكلي أو أي قبلاتي دالكو دكو حرميان أيان لا يهي ولا ليال دمان تيمبا فرحادة ينوسو يتي قوشا ينوسو يتي اي اينا فيل اليودو مريكان نويمان او تركي نويمان او هايدو نويمان اي دولة دينو مدحوينهن و تلاديسي اي نكو عرقنو او اي اندهن نتمينا ينو دالكينا لسانكرنو او وددهني لسانكرنو اي نسوغ اينا بغلال كسانادود وحي نوغو دعينا ناسيدي داتو يرباكو دعيي مدحوينها جمهوريه سومالي لان إن دمات كذا يفرطان كذا إلى هاي كوسمو أنقون هدان ونحيد قبل كسناك بلن وحن نقوق هذينا بلن وحن نقوق هذينا إن نقوق أبال قدنو حكومة دا إيما دحوينها إيا داتك تاقير دالي ونقوق أبال قددونا داتك بانتا إيا دعايا دا شيئا ينا إيا غنا أبال كودان ومرين دونا السلام عليكم ورحمة الله أفاياك مدحتويوه السومال لان أحمد صليبان تخلو اسنصيد وكلا هالكاسي كهضي أيها قودهان با شعب كريس السومال لان أبو باقي إنه كودة قيقا تان اسمها وطن عيري قابو ماريها عيد ودوينك السومال لان أيها قبل قبل يالكاسي كسو بانتقاي غلب كري قودهان با انت الشيء أيها كوبيين يسيد وكلا تلمامين أهمية وين غلب كان أبو فديو هايد ودوينك السومال لان غلب كان أيها وحكتاري دونا قودهان با اسمها ودوينك السومال لان يدو مقالة عيريك قابنا لغو بلابي دونا اسمه اسم مركاسنا اي قيب خمد نقض دونا ورمركا اي حكومة دونه قامية مدعوين احمد محمد محمود سيراج يقول تلاب ستاي وانا معان بيك ابراهيم يمحي الدين محمد داير تي في قرنكا قبلي